waa maqaayad ka duwan maqaayadaha kale ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Xariga ayaa hadda laga jarayaa, waxaana ka helaysaa cunooyinka kala duwan ee waddankeena iyo kuwa laga cuno dalkaasi Itoobiya. Maqaayadan Blue Nile Restaurant ayaa laga hirgeliyey degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Sidoo kale, goobtan ayaa waxaa ka helaysaa qolal aad deegaan ahaan u degi kartid. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay shacab fara badan iyo mas'uuliyiin, kuwaas oo qaarkood ka faa'iideysanayay daahfurka maqaayadan. Cabdullaahi Cali Shirwa oo ka mid ah howlwadeenada xaruntan ayaa inooga warbixiyay cunooyinka laga helo halkan. waxaan idinku soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed Blue Nile Restaurant oo kaga furay magaalada Muqdisho. Saad arki kartaan dhammaan waxaa la keenay cuntada Itoobiyaanka dhowr walba ay leedahay. cuntadan hadda horteeda taalla waa Blue Nile Special, nooca loo yaqaano bayacinad. waxaa ku jiro hilib uu leeyahay, waxaa ku jiro qaywadkii oo la soo gaabiyey, waxaa ku jiro goman, waxaa ku jiro baradho caadi oo laga sameeyey oo noocii la yaqaanay ee cunta Itoobiyaanka ahayd. tan aad u jeedaan waa gomansar lahaa, qofkii Itoobiyaanka cuntada aad u cunaa yaqaano waa gomansar. tan aad arkaysiin waxa waaye ayadana sidoo kale Blue Nile Special ahaana loo diyaariyey, waa canjeero caadi oo firfir la diyaariyey oo hilib maraqiisa lagu sameeyey. tan waa cuntada aadka loo yaqaano Itoobiya oo la yaqaano dooro wad la dhaho oo specialka ahayd. shaklaa tibsi ayadana waxa waaye cuntada aadka special u ah ee Blue Nile aan ku keenay. waxaa kaloo jiro subaxii waxaa heli kartaan quraac oo diyaar ku ah firfir caadi ah oo lagu sameeyey maraq ari. waxaa kaloo jiro khudaar caadi ah oo la sameeyey ayadoo vegetable ah oo la diyaariyey. dhankaas kale arkaysiinna waxaa jiro qaywadkii la yaqaanay cuntada Itoobiyaanka. maxamed cabdullaahi waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha maqaayadan Blue Nile Restaurant. xarig jarka kadib ayaa waxa uuna inooga warbixiyey ujeedada ka dambeysay hirgelinta maqaayadan. anigoo ku hadlaya codka milkiilayaasha dhammaan ay ii wakiishteen inaan u furo oon maaragtay aan ka hadlo meeshan dhammaan codkooda, anoo ku hadlaya waxaa aad iyo aad ugu hambalyeynayaa heer degmada Wadajir. maanta waxaa meeshan kusoo zaaidanay maqaayad Itoobiyaan cuntadeeda qaasi ah in laga heli doono insha allahu tacaala iyo cuntooyinka kaloo Soomaalida ah. marka insha allahu tacaala Blue Nile and Restaurant magacan la yiraahdo wuxuu ku kooban yahay magac oo maaragtay oo aad iyo aad loo maaragtay loo habeeyey. marka maqaayadan waxaa laga heli doonaa cuntooyin kala duwan oo sida Itoobiyaanka iyo cuntada carbeedka, cuntada maaragtay oo Soomaalida, cuntooyin badan oo kala noonooc insha allahu tacaala wax walbo loo baahdo in laga heli doono, sida beeg yarka, shawaarmada, digaagyada kala nooca, noocyo walba waa laga helaa insha allahu tacaala. waxaan kusoo dhaweynaynaa degmada Wadajir inay nagala soo qayb galaan, ay kaalin weyn ay ka qaataan dhammaan heer degmada Wadajir. wax badanaan maaragtay meeshan aan rabnay inaan ka furno maanta Ilaahay noo suurtageliyey, muddaan soo wadnay, maanta arrinta nagu dhammaatay inaan Ilaahay qadiraa inaan maanta aan furno, alxamdulilah rabbil caalamiin. marka insha allahu tacaala waxaan igu hambalyeynaynaa dhammaan Soomaalida dhan inay kasoo qayb galaan, waana ka furmi doonaa insha allah degmooyinka dhammaan insha allahu tacaala. Blue Nile Restaurant oo ah maqaayad si casri ah loo diyaariyey, taa oo laga furay degmada Wadajir, ayaa waxay ka mid noqonaysaa goobaha casriga ah ee kusoo kordhaya caasimada Muqdisho. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadka aan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.